فيلم شيك ميديا برودكشن. iyada magaalada Dambosha ee gobolka North Brabant lagu soo gabagabeeyay tartanka kubadda cagta kaas oo lagu magacdaray Allaah u naxariistay Mugambe Tournoi gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Saciid Mugambe waxana goobta kasoo qayb galay dhalinyaro aad u fara badan intooda badan oo soo daawashay tagay waxana ay ahayd goobta mid si wanaagsan loogu soo shaqeeyay sidoo kale waxa goobta ciyaaraha ay ka dhacayeen goob joog u ahay fanaanada Faadumo Shiino waxayna halkaasii ka qaaday heeso dhiirigelin ah oo dhanka ciyaaraha ka hadlaya tartanka ayaa waxaa kasoo qayb galay 16 kooxood ka kala socday gobollada dalka Holland waxayna ay koox waliba ciyaartay waqtigii loogu talagalay iyadoo ugu dambeyntii finaalka isugu yimaadeen kooxaha Mana Shop oo ka socotay gobolka South Holland iyo Flyman oo ka socotay gobolka North Brabant gaar ahaan magaalada Dambosh ciyaaryahanada labada dhan ayaa soo bandhigay ciyaaro wanaag ah waxayna ay isla dhaaf waayeen barbardhac waqtigii loogu talagalay ee ciyaarta waxaana loo dhigay ciyaaryahanada gool kulaad oo loo yaqaan penalty laba dhan aana waxay guusha ku raacday kooxda u ciyaaraysay magaca Mana Shop oo macal u ahaa macalin Slow Abdi Slow for a gun waxaana sidoo kale ay gudoomeen koobkii quduxda badnaa ee kaalinta koowaad dhanka kale kooxda Flyman ayaa waxa ay lagu duusiyey abaalmarinta kaalinta labaad oo iyaguna la siiyey koobka kaalinta labaad iyo bilado loogu talagalay ciyaaryahanada kaalimaha labaad ee kooxda Flyman ay gashay ciyaaryahanka ugu daaliyada ayaa la siiyey sakriye sidoo kalena waxaa maacuudka ugu wanaagsan la siiyey best player ciyaaryahan daye xambar jadiida ana kaalinta macalinka ugu fiicnaa la siiyey macal Anas gudoomiyaha qabanqaabada tartanka Cabdiqaadir Salaad Jowlaal Antoloni iyo Faadumo Shiino ayaa si wada jira u gudoosiyey kooxda Amaana koobka kaalinta koowaad ay gashay kulankan ayaa waxa uu ahaa mid si heer sare loo soo agaasimay waa markii labaad ee lagu qabto magaalada Dambosha gobolka Brabant koob noocan oo kaleeta koobka ayaa waxaa soo agaasimay dhalinyaro degan magaalada Dambosha oo iskood isku soo xilqaamaya iyadoo sanadka dambana ay la filayo in garoomo caalami ah lagu qaban doono ciyaaro noocan oo kaleeta Cabdiqaadir Mukhtaar magaalada Dambosha ya iminka waxa garabkayga taagan oo aad arkaysaan waa gudoomiyihii soo qabanqaabiyay turnayadan ama ciyaarahan way ka soo qayb galeen kooxa aad u fara badan oo ka kala socda gobolada dalka wadanka Netherlands ay ku noolnahay Cabdiqaadir Jowlaal Anta ayaad ku magac dheer tahay bal waxaad inoo sheegtaa waxa tahay ninka kaliya isku xilqaamay uu istaagay inuu isku keeno intan dhalin yaraa sidee kugu soo gashay wallahi runtii intaan koox inta isku maadaan runtii waa hawl adag waxaynu ku timiday contact fiican oo la leeyahay kooxaha dalka Netherlands macallimiinta khaasatan runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay sida uu ku dhamaaday koobka Cabdiqaadir waa tahay marka sidee yacni muxuu ahaa inta waqti kugu qaadatay inaad in waqti aad geliso kaleeto kooxahan oo dhan inta waqti geliso wallahi muddo 3 bilood ku dhawaad ayaan xiriir la lahayn kooxaha oo contact la wada sameeyneynay marka 3 bil gudoodna waxaa dhacday in maanta oo kale aanu qorsheynayna maanta kale aan koob qabano Dambosha oo lagu aanu ku xuseyno Saciid Mugambe waa halyeygii sportiska ee dalka Soomaaliya oo runtii maanta ay dad badan aad ugu farxeen markuna in Mugambe aanu ku xusno markuna sportis ahaan runtii aad iyo aad farxad weyn ayaa ii tahay in walaalkeygii Mugambe aanu xusuusno maanta dhahno dadkii sportis kugu fiican mid ka mid ah marka really aad ayaan ugu faraxsanahay sidee wuxuu dhaceen Cabdiqaadir waa tahay waxay jirtaa Cabdiqaadir dad markii soo qabanqaabinaysa waxay u fara badan ayaa ku baxa tashkiilaad ee loo baahan yahay yaa ku ka wixii wallahi tashkiilaad badan ayaa loo baahan yahay beenta ama runtii waxyaalo badan dhanka qarashaadka still waxaanu nahay markino dhibaato xagga ayaan haysato qarashaadka balse waxaan soo kabsanayna sanadka dambeysa waxaanu rajaynaynaa inay sidaan kasii qurxoonaato aan noqono urur la yaqaano khaasatan Dambosha ku dhisan dhalinyar ahaan waan isku dayeynaa markino inaan noqono urur xuquuq leh magaalada tan Dambosha aan ku noolnahay kadibna waxaan noo fududaan doonto markino in aanu ka helno markino markino
taageero isbiidiyaasha hadii loo maqmiitiyaasha marka waxaa tahay ninka keliya ardayga keliya ardi baa tahay waxaas isku isku xilqaamisay marka ma jiraan jaaliidaha soomaaliyeed kuwo inay garab istaagaan mise keligaa isku istaagtay wallaahi keligaa ayaa soo kacay dhalin aan ku haysto maarkuno kaalmo guddiga oo raayo runtii guddii runtii maanta isxilqaamay isaguna ma jiraan ilaa hadda ma istiqti ama umureyna soo faragashtay oo dhahayo waanu caawinaynaa waan kaalmaynaynaa kaalmo aanan hadda helno ma jiro laakiin waxaan rajaynaynaa isku isboortisaan cabdiqaadiraan inaan maarkuno aanu noqono sanadada soo socoto laba sano saddex sano kadib aanu noqono waxaa sugaysaan ballanqaad xagga qamitiga qamitiga dhihin maarkuno qolooyin dadka caawiya ayaa jira sportiska isdhexgalka bulshada barnaamijyo badan ayaa jira waddanka waxaanu rajaynaynaa inuu saanu si ka duwanay noqoto sanad kadambe insha allah taala cabdiqaadir waa tahay kaasi waxa uu ahaa cabdiqaadir salaad joolaal ku magac dheer cabdiqaadir anta oo ismaraantan ahaa xilliguu soomaaliga joogay nin ciyaaryahan oo ismaraantan boortieri ah isku xilqaada maanta in uu istaago sidaas uu keenaya dhallinyarada soomaaliyeed oo u wacyigeli lahaa waa ninka keliya asiga isku xilqaamay aanan lahayn wax taageera oo ismaraantan fikirdiisa uu ka keenay inuu isu keeno intaanu soomaaliya oo maanta aad arkayseen maanta waxaan halkan kusoo gabagabaynaynaa ciyaarihii ka dhacay magaalada Dambosh ee gobolka Brabant weli waxaan ku guda jirnaa ciyaarihii ka socday gobolka Brabant gaar ahaan magaalada Dambosh oo halkaas ay isugu yimaadeen in ka badan 15 kooxood oo ka kala yimid gobollada dalka iminka waxaa halka garabkayga taagan gudoomiyaha jaaliyadda Barqam Amzuum oo ismaraantaana asigana uu watay kooxda ku dhisan magaca Barqam Amzuum isla gobolka Brabant hadaba Sheikh Cali ku soo dhawow SMTV السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا جو قدوميها جالية برقن أبصم وحن أمهات علينا يا سيدي شرفت قيمة هالهد إن لو عمر تقاري كلن كان سبورتسكا كابتن مجالة دمبوش كلن كان وح أول عيسي أو ونكسن أو ما ركت قروح بدن أو لجابلة وحن رجينا إن أنت دمبنا أي ساس نقول ما تهدي الله إدمو dadka oo ma aragtay ay u suurta gali weeyday in macnaha oo qoritaanka macnaha ka soo daahay iyo ma aragtay qaladaadka macnaha iyo soo foomamka ay u soo bixi waayeen sidii la rabay waxaan waa uga cudur daaranayna waxaan leenahay waa mahadsan tihiin ma aragtay isku dayga isku soo daydeen laakiin waxaan rajaynaynaa sanadka dambe in ilaahay idinkiis aad ka soo qayb gashaan waxaan u mahad celinaynaa magaalada Dambosh iyo walaalihii kulankan qabanqaabiyey mar kale anigoo ah Sheikh Cali gudoomiyaha jaaliyadda Barqam Amzuum waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa tahay waxaad wadatay kooxda Barqam Amzuum marka kooxdiina way haatay marka maxaad is leedahay qaladaadka ay ku hareen ama yacni muxuu aha meeqaniga nigala badi ambase qaabkay ku harteen السلام عليكم أنا جهرت هرة وحان هاي عيارتوي أو سوماليات أو دجموينكا وحان دجانا مجال دجمة دوريلي مجال دلا برحدة مجا قوني وبن شاكر لي رهدا نوالي أكون جري إن كسو أدونكا تتبدن هذا إيه يقانا وحتى إن عيارتوي هرة أصلادي وحان هذا نين عيارتوي أصلادي وحان لوجب بدي أو كلي أنا وح أنا جا قلادات أنا جا حقي أنا كإمادي iyo ma aragtay in iyo ma aragtay in iyo qaladka xageena ka imaaday iyo garoonka aan la qabsan weynay marka waxaan rajaynaynaa inay saas iyo si ka badan soo bilaasho waa tahay oo maasan tahay kaasna waxa uu ahaa Sheikh Cali oo ka socday kooxda Barqam Amzuum waa tahay iminka waxaa soo gabagabowday quarter finalka oo ay isugu soo baxeen Amaana iyo weliba Saddamish Crystal halkan waxaa ila taagan tababareha Cabdullaahi Cabdullaahi waad harteen sidee u aragtaa ciyaarta inta ay socotay iyo maxaa keenay inaad harteen runtii marka koowaad waxaa u mahad celinaynaa Antonioni Cabdiqaadir oo tartankan quruxda badan noo soo qabanqaabiyey oo meeshaan dhalinyaradan tirada badan hoolo noo dhan isaga keenay markood waa u mahad celinaynaa marka labaad runtii ciyaar fiican aan ciyaarnay Soomaalina waxay hor u dhaadaa garlaba nimankooda qasliso ciyaar adag waa ciyaarnay penalty kooxii fiicneed aan badis waa nagala adkaaday waanu ku qanacsannahay ciyaar fiican aan dheelnay kooxdan runtii waxay u ciyaareen si aad u fiican dadaalkii iyo banooni adka ay ciyaareen waxa waaye aad ugu mahad celinaa
dhimale hadii sanadkan ahaana sanadka soo socda dheeri doona okay abdullahi laakiin ciyaartoydu waxay ku arkaan inaad tahay tababare aad iyo aad oo adag oo islamaratana aad u kulal oo markii la wareeyay muxuu ahaa la dhaho afka qalaad ee holandeska ee strain marka waxaan ku arkayna adigoo aad u qeylnay marka markaas sidoo ahaay dareenkaaga oo maxaa keenay in aad sidaas u dhan aad ugu qeyliso ciyaartoydii oo let's dig in control code uu dhumo kaleeto runtii wax oo strength leh ma jiro meeshaan waxaa jiro xeerar oo banooniga leh qofka xeerarkaas jabinayo wuxuu sameeyay qalad baa loo sheegaa qof laga gardaroonaa iyo qof wax uusan haleynin dusha loo saaray ma jirto waxaa jirta in banooniga la dheelayo qofkii xeerarka noo yaal jabinayana hal qof oo kooxda ka weyn ma jiro kulligeena waxaa naga wada weyn magaca kooxdana qofkii oo wax qaldan ku sameynayo waa loo sheegaa haddii qaladka oo gala qof qaladkiisa oga aamuseyna ma jirto maanta waxaa ku soo gabagabobay turnooyadii lagu qabanayay magaalada Dambosh ee gobolka Brabant oo ay kasoo qayb galeen 15 kooxood oo ka kala socda 12 gobol oo waddankan ka dhisan yahay iminka waxaa ku guuleystay oo horteeda taagan kooxda Amaana Shop oo Ismaraantaana iyaga sanad waliba oo turnooyada la qabta ay ku guuleysta halkan waxaa iga muuqda tababarahoodii tababare bal iga waran dareenkaaga sideeba dareenka walaal mid la soo koobi kara maahan aad aad ayaan ugu faraxsanahay ka guuleysay tartanka iyo dhammaan iyo kasoo qayb galayaasha labada mid dareenkeed mid la soo koobi kara maahan waa tahay waxaad gashay semifinaal gashay finaal soo istaagtay ciyaarta kugu dambeysay waxaa ka muuqatay ii sheeg muxuu ahaa xanaaq oo aan lagu waaqoonin taasi maxaa dhaliyay mii sheegta midaas waxaa dhali kara waxa waaye finaal waa ogtahay finaal waxa waaye adigii godkaas ku jeeda waa markii naad dagaalantido waxa waaye qof god ku jeedna cibaadadii waxa laga rabaa ana finaal xanaaq waxa ii keenaya cibaadadii saa koob ku qaadi lahaa laakiin dadku waxay dhahdaan tababarayaasha kaleetu waa ka duwan tahay oo ii sheeg muxuu ahaa ciyaartooydaada waad canaanataa oo waxaad tiraahdaa sida hadaan kaa maqlaya oo kaleeto galacaytamin oo kaleeto iyo waxyaaba kale marka markii banaanka aad joogtid oo kaleeto maxaad yacni muxuu ahaa oo aad aalmiteynaysaan oo kale maxaa kula dhaqantaa ii sheeg maya waxaa meesha waxaan kula dhaqmaa sports waa caafimaad sports waa isdhexgal iyo bulsho sports qabiilkii qurugina ku dinnaa rabnaa marka dagaal iyo caytan iyo intaasba mamnuuc ka yahay marka dhalinyarada waa ku dhiirgeliyaa mar walba inayna caytamin inayna gacan qaadin qofkii ay lug isgaarsiiyaan inay gacanta la socotana allaabay dhaana sida diinteena ee nasteexada ay qabto waa mid loo baahan yahay waa tahay goormay kugu dhalatay in aad tababare noqoto walaa midaas mid la sheegi kara maa tababare aan mid aan ku bilaabo maahan aan family sports aan ahay aabe alla waraxmed islaam xasan cabi imaan warshad ninka magaca keenay waaye walaalkii aa ukar islaam oo kooxa waaye wadag jeeriska oo kasoo bilaabay marbacadda gobolka baay kooxda haajis kooxda elman ilaa beri bartamed ay qaranka nashinaalku qabtay kadib anigana aan noqday inaa ugu dhalatay maka walaalkayga oo ka fadhiista ciyaaraha intaadan noqonin tababare ma ahayd ciyaartooy oo ismaraantaana ciyaara oo kubadda cagta mise waxaad un hamigaaga u noqday inaad noqoto tababar keliya maya ciyaartooy waa ahay kooxda jeeriska hajahadsaan ka tirsanahay kadibna degmada waa beri ayaa u dheeli kooxeerka labaada u dheelaya kadibna ciyaarii waa ka fadhiistay kadibna macalimada ayaa u badashay hadda waxaad tahay tababaraha ugu wanaagsan kooxaha kasoo qayb gala ciyaaraha lagu qabto waddanka holland marka mis leedahay haddii aad tahay tababare ugu wanaagsan oo koox kala duwan iyo muxuu ahaa dhallinyaro aad iyo aad u kala duwan oo aad isku keentid ma laga yaaba inaad muxuu ahaa ku hamiso tababaraha qaranka soomaaliyeed riwaariyadeena qaranka soomaaliya kooxaha u waaweyn heerka kuwaad ee waddanka soomaaliya inaan wado kooxaha heerka labaad waa soo waday kooxda f c banaadir la dhaho kooxda daabshiil la dhaho kooxda daabshiil oo fuustal oo zeeraa aan waday oo allaa u naxariistay oo laha guddoomiyihii xiriir kubadda cagta oo soomaaliyeed guddoomiye siciid mugaambo oo maanta halka aan ku xuseeno kooxiis ayaa maclan u ahay ma fahantay degmadeed waa beraya u soo noqday haddana waxay dhamaa heerka koowaad ee waddanka soomaaliya iyo qaranka soomaaliya waay midaasna waa riyadeed insha allah waana gaari doonaa dole waa tahay marka waxaa u jeednaa ciyaartoydeeda u jeegnaa oo ismaraantaana waxay ku labisan yihiin fanaanad aad u qurux badan oo weliba Amaana Shop marka yaa ka fangareeya muxuu ahaa waxaana fangareeya kooxda Amaana Shop waaye Amaana Shop waa dukaan ku yaala magaalada Rotterdam
أمان شنو عليه دكامة دمار يذكر إنه غدا سيد أمان وشوب سبورتي وعافمات إن سيد أمان وشوب يقود دينا سبورتي إلا بشكره وحلو درا معانيه إن أنا يدي ليد لقدي سن أمان أنا هدي أدوق ما سنتين وطاي إن إمنك إن أكتر وحكم مقدا منك إن أقاتي إن بس بليل مركا وادرين محو إن درينك واسدين لا دريكي لمسو كوي كرقفل بو فرحده وحوا يمالن وقارا وان قولي سني الحمد لله دمان هذا ما سنتين ننك سعفده قوشن ووح إلهي كيني مركا الحمد لله وحوا هذا لن يرادة لن إلي جرت كوحدة أمان أهين أمان شوب دمان هذا ما سيين حلك إسك سارين كوحدة دمان تيم وإسكو سارني قول حلك استي إن شاء الله وحام رجينا ولا ليه سوماليا دو دن أو كوب كسوكب كشي نسيب كنا عنا نسيب كنا عنتين هذا هو ذم السنتين. كانت كذا صدحات وعي خادوا نحتا إن شاء الله ما شاء الله سنة كسرنا وزبدلوا يا ما شاء الله والله هذه هذا وفرح صناعي تأخذنا. مر إن وحتى هي إن نكو غفي عن أو أنا أركو أنت بدن بس إن مرنا وحتى بورتيري مرنا وحتى هي إن نوبة مركز كسر كشتة. Hoe mogelijk? Mag ik Nederlands praten? Nee, ik vind het gewoon leuk om te voetballen. Het maakt niet uit waar ik sta. En als de coach zegt van we hebben nu geen keeper, dan ga ik in de goal staan. Want ik kan ook keeper. Maar ik kan ook verdedigen, ik kan op middenveld en ik kan ook in de spits. Het maakt niet uit waar ik sta, ik doe mijn best. Maar hoe vind jij als je een andere tegenspelers en spelen dan, en dan en, zo elkaar spelen en die en begrijpen ze niet? En ja, hoe doe je en communiceren? Communiceren met mijn teamgenoten. Het gaat wel altijd goed. Ik probeer altijd met hun te praten onderling. En als ze mij niet begrijpen in het veld, probeer ik naast het veld met hun te praten één op één. Zodat ze me wel begrijpen wat ik bedoel. En ik praat heel veel met de jongens. Wat is makkelijk in Nederlands kunnen praten of Somalisch praten? Voor mij is Nederlands praten makkelijk, want dan precies wat hier zit, ik denk Nederlands, dan kan ik het uitleggen. Maar ik probeer ook, omdat ik een Somaliër ben, Somalisch te praten. Want ik, tuurlijk, ik moet Somalisch kennen, want ik ben geen Hollander. Ik ben een Somaliër. Snap je? Dus om Somalisch te praten, het is moeilijk, maar jongens begrijpen mij allemaal wel. En ik leer wel van hun allemaal wel een paar woorden. Oké, als ik mij mag vragen, ben jij hier gebeuren of opgegroeid hier? Ik ben hier opgegroeid. Ik was 6 jaar of zo toen ik hier in Nederland kwam. En ik ben hier al heel lang. Okay. Probeer jij om te spelen een elftal van Somalië? Somaalse elftal? Ja, ik ben opgeroepen voor Somaalse elftal. Klopt, in 2006 en 2007. Ik ben niet gegaan, want mijn vader, mijn ouders wilden het niet. Natuurlijk zou ik het willen, maar ik ben wel voor zaalvoetbal ben ik wel geselecteerd. Daar ben ik wel de aanvoerder van. Van de Somaalse elftal. Oké, okay, dankjewel. Alsjeblieft, ja.
Ibrahim.